Dowlada Serbiya ayaa ka mid noqotay wadamada ku yaala qaarada Yurub ee lagu taageero baasaboorka Soomaaliya kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay gudbisay muunada saxda ah ee baasaboorka dalkeena. Dowlada Soomaaliya iyo Serbiya ayaa hore u lahaa xiriir dheer, arintan ayaana imanaysa kadib markii dadaal dheer oo ay sameeyeen mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlada Soomaaliya iyo hay'adda socdaalka ee dalkeena ay dowlado badan u ogolaadeen in baasaboorka Soomaaliya lagu gali karo dalalkooda. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Serbiya ayaa si rasmi ah u gudbisay muunada saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuliyadda oo ay u heliso ku xigeenkeeda ayaa safaaradda ka gudoomay muunada saxda ah ee baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya saddexdiisa nooc. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mahadcelinaysaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Serbiya iyo diblomaasiyiinta hawsha fududeeyay. Abdulqani Boos, SBC. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.